السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي مركز الدنيا دافع ذلك الجوكتان اسكسو نغض ونعسن ومركز اليوم وقال عصم وحن فيديو ونكو بلابا يا سؤال سؤال شاني وحي طيب قبلها سوشال ميديا هكو تشري عان كاكا يكو مال لحاد سكتشو ودودك قارن يقانا قارن اي سانا قوانين إن كستو لابد لنعب ضد بضان وانا قوانين اي بدينهين حد نسا سو اي تحاي من لغا ترجوبي كرا من لغا فسيري كرا إن قبلها سو ايهين قبل حن حن إلا حد حمان تودو اي جارتو إليهن قبل الرجوع أي سيد دونان بكيالان. هذا بين تان جود هان بجيلين فكر كأنا وحن كأمين سنة وحن دون هنا نراهضو. قف كستو مركة أترفت القف بين آدم قلت كيسينة المانتي. ومركة كوبادة قلت كيسة هذا صح يننا أي تاينة كوعي من سيد بنان كسور دكتي. وحد أذو النمبر ون هو بسا مد كوباد أذو بسا. إن هذا نذو قلت هرطلحين. wax qalada oo aan leedahay ma sheegayno qaladaadka dadku ay ka warqabaan ee la og yahay kama hadlayo hatta mid ku qarsoono ilaahay adkay waayo qaladku ama qaladkan qofkani uu ku jiro dabcan inta badan ma aha qalada bini'aadamka kaga jiro waa qalada rabbiga abuurtay kaga jiro waxaynu ku haysano ku cambaareynayno ku daba taaganahay u baareyno farahani ma sinnay soomaalidu yiraahdaan laakiin faruhu meel bay ka siman yihiin meesha ka siman yihiin ma garanaysa isku magac hataa ma aha mid walba magac gooni ah loogu yeeraa sax لكن فرحاني ميل بي كسيميهين ميشي كسيميهين وموقالك أدوها دادار كيسيد موقالك هو دوكو مغدا صح واسيميهين فرحاني مركا سادرتين بادات فربضان وحادار كيسا إيغو او آد مودي هادا لدو دو قرار وح قرار لا فربضان ومال مهانيغا صوهر بحاي سوشل ميديا غار أهان فيسبوك أمكو آر أركو waxa jira markay iga soo horbaxaan aan runtii la yaabo waxaan moodaa in layra doon doonana yoolay leeyahay hadalkan dhe maad ka hadashid baabad moodayna runtii u arkayba qoraalada noocana waxa dalkaysaa dadka qaar kood wali ba rag waayeen oo xishoonayna xayadi ka tagayood moodad iyagu inaysan qalad lahayn malaa'ikta ay la safiihiin oo waxa dalkaysaa tilmaamay in gabdhaha social media caanka ka ah ay yihiin gabdho la taataabto ay yihiin gabdho ilaa xad xumaan hostood ilaahay xubinka taragu abuuri xataa banaanka soo dhigo oo laga tunto la ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah xageed aadi doonta maalinta yowmal qiyaama waayo qofka bini aadamka markaad zina ku tilmaantid xumaanta noocaasa marka aad tilmaantid bal suuratu nuur akhri bogogeeda ugu horeeyay iyo arrinta ilaahay subxaanahu wa ta'ala xukunka uu ka soo dejiyey iyo sida loo adkeeyey qofka bini aadamka ee qofka la zina ku tilmaamaya ee isagu isla qumanaya isla wanaagsan waayo markaad qalad ku jirtid haday tahay qof aad xamatid haday tahay dadka aad dulmidid haday tahay salaadaada oo zigzagan haday tahay diinta ilaahay adoo ka fog haday waxyaabahan oo dhan xataa adoo nin rag oo garkii xiranayo sunnadii nabiga sallallahu alayhi wasallam ka tagay haday tahay intuba waa dambi ويوم يحشر أعداء الله سورة فصيلة مركو إليه سبحانه وتعالى مدوني إنا كل إرادة وضدك كهد ليو أعداء إلهي أما ضدك إلهي عدو أهييهين وضدك الدنبية دا كتيرا قف كستو الدنبي قلابا وعدو إلهي تاهر طقان سلوغا نوايو ضب كاغا چير كاغا وحيابها مقل كاغي أركتدادي لغهاغي قعمهاغي أيا مرخانتي كعير وفيرسو dadka noocaas calaamadaha lagu tilmaamay wa yawma yuxsharu a'da'ullahi ilahi wa liman inta la soo ururin doono oo la keenin doono aadawiyadi ilahi maxaa dhacaya waxaa ku marxaanti kacaya bar suurada dib ugu laabo suurada aayadkeeda tilmaamaya bal dib ugu laabo maqaarkan maanta ina ku yaala ina ku marxaanti kacaya oo maxaa kale kugu marxaanti kacaya waxaa kugu marxaanti kacaya waxyaabihii aad sameen jirtay xubnahaagu qaarkood ay ogaayeen kulligood waa baa ogihiin be عجهاجي قعمهاجي حاجات كأدي أفكي والجاحر اللي اليوم نختم على أفواههم بعد ما يسأ أفكني أدونك كنوا ليهايو هضلياي حاجات أدي سامعني تا هضبط رجع يضمر كقاركود أو يسوها يست يبون الملائكة صفك كل شيران أو واحد دبي أي سنجلين إلى هاي كعب صدا ربك إذن أبورتي كبقة أو ضدك إسكداية وأيو أدوب بحمام بالله هاي ما أدن شعلي ستر إن شراء إدلا وشراء إدلا وسوقرو ما أدن شعلي سنة إن حمان تذا فيسبوك الله كيانو ما تشعلي إن حمان تذا ملك استلوجا شاكيو عرير كنوع عسى نفط هذا وما ذو قلاتين ما حد قف ولا لك حمان تيس أود بتاعنتي أنت كجبتا بعديك كهوس طالع صلاة دي الصبح يتيع شيء عسر كيو كاتر كيو كاد بلعيبة كوقف في الدنبي هي سهل دقي ستيبة كوقف في الهلاج الدنبي أنت أدوالك كصوع عسدي بكوقف في الهلاج الدنبي قرابة هذا أذن حيرين بكوقف في الهلاج الدنبي دنبي جم واحد ما رئيسي إنه يأكليه جبرنا قاونة تيك توك صراحة يسكليه
waxaa laga yaabaa iyadu inay salaadeedaba tukato laakiin adigu taariku salaadaatay. Waxa ugu horreeya qofka yowm alqiyaama laga xisaabiyana waa salaada u fiirso. Waxaa dhici karta inaad shanta afar salaadood keliya inaad tukatid sidii in afar laguu jideeyey. Salaadaha qaarkoodna rag waxaad arkaysaa aanbad sujuuddaba dhulka dhigino oo leedahay dumarkii caadadu ku dhici jirtay, kuwani waa ka dareen. Gala baan waxaan xusuustaa meel rag waxaan arkay meel farfadhiyo oo aan jamaaca meel baan ku tukanayna aan salaadii soo aadin. Markaas waxaan ku iri ragow, Ilaahay ka baqo laba mid sameeya, ama dumarka Ilaahay uu fasaxa siiyey baanu fasaxa kula jirnaa maanta dhaha, ama haddaysan ahayn Allah idin abuurtay ka baqo orday tukada. Labadaa mid sameeya, labadaa mid uun soo gal. Maanta xaydkiiba ku jira dumarkan ka mid noqdo waa lay fasaxay dheh, ama halka aado Ilaahay ka baqo oratuko. Waa laga yaaba qaarkiina ladiin oo diintu ma qasabba oo diintu ma saanba, waayo maxaa keenaya shaydaanka waxaa dadka ku dhuraya. Shaydaanka wuxuu leeyahy qofkani horta dadka miyuu diinta ku qasbaa? Qof war qiyaamo marka lasoo istaago waxa ugu adag qofku maalinta qiyaamo marka dadku soo istaagaan waxyaabaha ay tilmaamayeen maxaa ka mid a, waxyaabaha ay tilmaami doonaan maxaa ka mid a, haddaanu wax maqli lahayn ama aanu caqli lahaan lahayn bay leeyihiin. Saa darteed maxaad maanta intaad cimrigan joogtid adigii baaba miskiin yahow dunuubtaadii khaati billaahi taagane, maxaa dadka kale tooda dhabarka kuu saaray? Taadiibadba qaadi la'dahay adigii baaba baaba ah, intaysan bini aadamku kaa nabad helayninna khasaaraad gacanta ku haysaa. Camalladaadii oo dhan bay qiyaamo sugayaan, waxaan aad tukanaysid qiyaamo qayb bay kugu leeyihiin. Maxaad marka ilaa xadkaa riski isu gelinaysaa? Maxaad gabar walaashaaya xumaan aynan mudnayn, waayo raggii maanta rag la moodki bay aad u batay, shaatiga unbay nala xiran yihiin. Anu waxaan oran lahaa goonooyin iska soo xirta, dhagahana soo durta, katiinada iska soo xirta, khamaarana xirta, timahana la baxa. Intaasaan dhihi lahaa, waayo rag waxaa maanta soo batay xaasaskoodii laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulullah, ammaan Ilaahay waxyaabihii uu gacanta iyaga u geliyo mas-uuliyadoodu ay saarnayd inay xumaantoodii bannaanka soo dhigayaan. Nin weyno iska gafuur weyno waxaa caqli iyo in dadka markaad u dhabagashid dad tacliin adduuniya mid maadi iyo mid Ilaahay diineed oo uusoo dejiyey wax ka garanaya maaha, waa cawaan badankood haddaad u fiirsatid, balwad iyo balaayo uu dul fadhiyan wax kala garanayn. Saa darteed maanta raggii waxay noqdeen meel kastood istaagtidba waxaad arkaysaa social media markaa furtid gabar baa nin ceebayay, gabar baa nin sida yeelay, gabar baa nin sidaa u galay, gabar baa halkan waxaa lagu hayay videogeeda, maxaa ku xigay? Gabar baa ninkeedii jarjaray, gabar baa ninkeedii xalag gowracay, gabar baa ninkeedii bastoolada afka ka geliyay. Subxaanallahi alcadiim, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Marka aynu xishoonno, gaar ahaan rag markaa tahay hogaamiya tahay, waxaa lagugu talagalay dadka inaad wacyigelisid, waxaa lagugu talagalay dadka inaad wax u sheegtid, waxaa lagugu talagalay dadka inaad hagaajisid, waxaa lagugu talagalay dadka in ay wax kaa faa'iidaan. Laguguma talagelin inaad adigu noqotidba balaayada dadka durduraysa ee wax ka sheegaysa ee masiibada dhanba ka shaqaynaysa, laguguma talagelin. Maxaa lagaa rabaa marka? Hogaan fiican oo wanaagsan adigu noqo. Hubi naftaadu inaysan qalad ku jirin. Waxaad naftaada ka fiirisaa inay ku toosan tahay wixii rabbigeed uu ugu talagalay ka doonayay. Haddiise aad waxyaabaha naftaada ka weydid, adeero waqtigaaga adaa naftaadubu ay u baahan tahay, lama qaawani isma qaadaa markaa tihiine, taada ku mashquul. Jirkaagaan qaawan iyo ceebtaadan, rag fara badan oo waxaa jira ceebahooda markay dadka hortaagan yihiinna qurux cajiib lala yaaban yahay. Haddii ay albaabka daba maraanna xumaanta iyo masiibada iyo balaayada ay qastaan iyo halaagay gacanta ku hayaan, haddii dadka loo soo bandhigi lahaa ay iyagu isdili lahaayeenba dadka ceebta intaysanba ceebtooda bannaanka dadka kaga sheekaynin, xumaantaasu ilaa xadka ay gaarsiisan tahay. Saa darteed Ilaahay ka baq, iska daa dadka. Meeshay doonto ha niikiso, meeshay doonto ha ciyaarto, Ilaahay baa naftan siiyey, waxay doonto ha samayso. Turjumaad xumada tan iyo fasirkan aad saaraysidna gabdhaha walaalaha ayaa ka daa. Adigu hooyadaa umaad quurteen, oo walaashaa umaad quurteen, oo inaadeertaa umaad quurteen, oo xaaskaaga umaad quurteen, oo gabadhaada umaad quurteen, intaaba waxaadan u quurin gabadhan Soomaaliyeed ee walaashaaya marna ha u qorin. Isku xisho, xoogaa wax la noqo. Intaadan waxaan qorin ka fiirso, waayo malaa'ig baa waxaan kaa qoraysa adigu aad qoraysid, waa lagaa warqabaa. War waxani waa adduunya aakhare wuxuula har. Dadka kan adduunyada kharibmay ee halaysan, adiguba waxaad ogaataa wax badan oo naftaada ay dhici karta in lagugu cadaabo oo aad fududaysanaysid baad gacanta ku haysaa. Maanta dad badan oo waxaa jira madaxda Soomaaliya caaya meeshay doonaanba Soomaaliya kasoo jeedinay,
oo yiraahdo ninkaas waa sida ninkaas waa sida ninkaas waa sida markaas uu ay ever kaga dhigaya meel buu fariisanaya fadhi ku dir saacad buu fadhiya oo dadka maana wax kale uusan ka sheekeynin dadkaas miyeysan dad muslimiin ahayn dadkaas miyeysan ahayn dad ashahaata dadka diinta maxaad kaga saartay hadii xataa dadka qaarkoodu dadka diinta ka saaraad ka mid noqotay maxaad diinta kaga saartay dadka miyaan qiyaamo aysan ilaahay hor imaan doonin oo adigana lagaala xisaabtami doonin miyaysan xaq lahayn iyo xuquuq binaadantinimo iyo mid ilaahay subxaana watacaala waajibuddiin ee uu dadka iimaan kale oo midba midka kale ka saaray way leeyihiin haddaba ilaahay aynu ka xishoonno gabdhahan social mediaha ku jira dhammaantood maa wada xuma in fara badan oo waxaa jirta xijaaban oo asturan oo iyagoo reer leh reerkoodii gurigoodii iyagoo dhex taagan ninkeedii oo uusan filaynin oo safar gaaban intuu aaday gurigeeda dhexdiisa ugu yimid iyadoo nin uu la joogo weliba sariirtiisa isku kala bixiyey waa la arkay waxaa la arkay gabar fara badan oo xijaaban oo asturan oo bannaanka marka laga fiiriyo laleeyahy maasha allah gabadha tan adduunka cajiib laakiin marka ay guri gasho ama habeenkii aroos aadayso ama marka ay damacda inay wax samayso xumaanta ay samayso ay tahay midda ugu liidatay ilaahay subxaanahu watacaala uu addoonkiisa ku arko addoonkiisa ilaahay wuxuu ugu necbiyey uu ku arko ayay gabadha tani gacanta ku haysaa waxaana jirta gabdho fara badan oo sidaasoo kale aan xijaabna xirnayn asturnayn salaadoodana shantuba tukanaya oo aad uga walwalaya xataa salaadii marka bini aadamku dhinac walbay isugu jiraan dhinac walbay isugu jiraan lama oran karo qofka kan xijaab baa ka muuqda walibaasu taqwaa dalika khayr buu ilaa leeyahy taqwada dhabtaa qofku uu leeyahy ma taqaanaa qalbiga markay ka timaado korkiisay ka muuqataa qofka bini aadamka ah markuu ilaahay si dhaba uga baqayo qalbigiisa ay ku jirto muuqaalkiisa way ka muuqataa waa sax laakiin ogow dad fara badana waxaa jira muuqaalkaa guud dadka ku sira oo ku gabada taa ogsoonow sidaa darteed bini aadamka guud ahaan gabadhaa qaawan ee tiktoga taagan ama facebook iyo social media heesaha dhagaysanaysa oo marqaansane maqan iyo middan xijaaban midna adigu xaqiiqadooda ma ogin xaqiiqada dhabtaa adigu ogtahay ma taqaanaa waxa adigu aad haysideed samaynaysid taa adigu iyo aakharadaada iyo adduunyadaada ha ku halaagsamayna rabbi uga baq mas-uuliyadda kaa saaranna waa inaad wax u sheegtid ama aad wacyigelisid ama video duubtid ama qoraalka aad ka quraysid iyaga aad ku aflagaadaynaysid waxay ahayd inaad ku baraarujisid gabdhaha ma aha inaad aflagaado ka dhigtid taasaana biidinlahi subxaanahu watacaala aakhiradaadana wax ku taraysa adduunyadaadana ku wanaagsan meel kastoo aynu joognaba ragow aynu xishoonno maanta ceebta tan aynu dumarkeenni innaga mas-uuliyaddu inaga saarnayd ee innaga ina hoos joogay aynu ceebaysanaynana aynu rabbiga kaga baqno inta aan adduunyada ilaahay subxaanahu watacaala innaga ina ku fadeexaynin allahna waxaan weydiisanaynaa inuu ceebaheenna adduuniyo aakhirabu asturo intaynu video kale dib uga kulmayno dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh